baraha ay bulshada ku kulanto waxa maalmihii ugu dambeeyay si weyn loogu qaada dhigayay cabasho baahsan oo dadka rayidka ay macaamiisha oo shirkadda adeega korontada heeke magaalada Burco ay ka qabaan qiimaha adeega leerka iyo sidoo kale taarimo kale oo la xiriira adeeg bixinta shirkadda bulshada kala duwan ee ku nool magaalada Burco ayaa maanta siinay fursad ay u diibashada telefishanka Star waxaana si weyn uga hadlan arintaas iyagoo cabasho balaaran ka muujiyay bulshadan ay u helinayaan xubna ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ayaa yiri waxaanu la soconaa maanta caalamka inuu dhaxan ka socdo xanuunka caalamka ka socda inaga lafteena weena saameeyay dhaqaalaheena buu saameeyay shii amalkeena buu saameeyay duruufo badan ba jira markaan waxaan oran lahaa shirkadda heeko shidaalkii baa jabay adduunyadu waa waqti adag baynu ku jirnaa dadkuna waa dad danyara inay u jabisaan oo sida gobollada kale oo kale ay u dhigeen u dhigtaan maadaama idinka laftiinu kaalmo badana ka hesheen hay-adaha caalamka iyo bankiga adduunkaba waa laydin shidaan ognahay in intaasoo laydin shiday solar inaad kuna ka naxdaan oo naxdaan dadkiina aad iyo aad baan fikradda la qabaa dadka maanta bulshadaadu way kugu soo jeesatay maanta inaas badbaadisaa loo baahay leerkan Burco in badan bay u safreeyeen hooyo iyo aabbaha aan dhaqaalaha lahayn maanta nolosheenu wixeedii wada leer buu noqday qiimuhu maraya adduunka marka la isku daro Burco meel ka qaalisan ma jiro Soomaaliya halka ugu qaalisan waa Burco in badan bay dadku haddaba ku dhowaan adeegayeene haakay maanta dadkaaga tixgeliyo maqal oo qiimaha ka jabi waa loleen dowladda ingiriiska waxayna siisay lix degmo waaweyn leerkii lagu geli lahaa waxaa la idin siiyay adiga iyo kuwa kale gobollada adigu halkii goobaha soo dhaqaaqin kuwa kale marka hore way jabnaayeen dadkooda u tuurayeen maanta mar hadday dadkii kugu soo jeesteen inaad cabadkooda ka inaad ka jawaabtaa loo baahan yahay oo si degdeg ah uga jawaab weliba hal filis ee waxaa looga baahnaa 0.3 inuu ka qaalisanaa baa loo baahan yahay waxa weeye shirkadda ugu leerka qaalisan ee dalka ka jirta Somaliland iyadoo aynu ognahay duruufaha iyo marxaladaha uu dalka lagu jiro xilligan xanuunkan COVID-19 uu duruufaha uu sababay ayay haddana tahay mid aan la damqanayn bulshada oo weli ah leerka ugu qaalisan ee Soomaaliland ka jira iyadoo aynu ognahay shidaalka fosadii shidaalka ahaa inay tahay less than 0.5 per barrel inay tahay iyadoo aynu ognahay inay haysato solar taasoo World Bank siiyay oo loogu talagalay in bulshada reer Soomaaliland gaar ahaan Burco ay hesho light qiimihiisu jaban yihiin maalintii oo dhan solar taa baxda macmiilku wuu caban karaa wuxuu ka caban karaa koobka shaaha ee laga iibiyo buu ka caban karaa sonkorta ku yar ama sonkorta ku badan sidaa darteed waxaa xaq loogu leeyahay adeeg bixiyuhu inuu jawaabo oo si sax ah u jawaabo may garan ama may garowsan shirkadda la yiraahdo heeko inay macaamiisheeda si sax ah ugu jawaabto waxay samaysay inay handadaad iyo carhadla oo aan dhici karayn qarnigan 21-aad ee lagu jiro waxaan dhici karayn inay ku kacdo sidaa darteed waxaan u leenahay heeko haddii ay leerka jabin weydo bulshadu way tashanaysaa waxaa dadku suuro gelinayaa inay leerka Itoobiya ee jaban ay soo geliyaan sidoo kale waxaa la suuro gelinayaa inay dadka dhalinyarada haysu tagaan oo ay samaystaan contribution intay samaystaan sida contributionka meelaha qaar ba imika ka soconaya waa shirkad koota leerka ugu xiran yahay si aan wanaagsanayn oo bini'aadantinimo ku jirin oo aan sharci ahayn dadka ula dhaqanta waxyaabaha ay ku xuntahay waxaa ka mid ah kow leerkeedu horta waa qaali marka loo eego demogranaysaaysaxrada standardka caadiga marka la eego yuridka ay bixinaysa wax ku bixisa aad buu qaali u yahay laba siday macaamiisha ula dhaqanta ma aha si sharci oo sharaf leh oo karaamo leh oo u yeeli weeyaan leerka qofku markuu soo gashanayo muwaadinka ahi sharciga lagu soo gelinaya ma aha sharci qofka muwaadinka xaqiisi uu ka dhaxarki karo waa sharci afduuban oo iyago danaynaya tulaalo ma leh eegitaan ma leh wax uu noqo yacni wax allaada ha naxariisato dadka ha u naxariisato dadka hoos u eegto ilaahay ka badbaadiyo dadka looma turayo dib baa ka soconaysa waxaan u baahanahay dawladdu inay wixii waxyeelaa ee dadka dhib ku ah inay wax ka qabato waa naga soo gaara laydhka waa laydhka naga soo gaara oo ilaahay baa idin abuurtay mashiinadkeysa kari weydeen waa wadanka idinka kale u naxa oo anaga noo naxa waxaa soo baxaysa in shirkaddii halkii dareenkii dadweynaha si diiran oo diirnaxa uga jawaabi lahayd waxaa soo baxaya inay dhalinyaradii u hanjabtay
هديدا سميسي دادكي آناي تيحجلين شركة دا وحان لينا واحد دوني دا وقال سانا لا إلاش دا ومعامل وكستمر وأوكتين ما أنت قيمة شدال كل كم مرة يأوكتين وهل كوه سيب مرة يا إن هو حصل نقول حساب تان مركورة ولا أركا يمدو جي مدو بيجين إن قوميسون كتام بين يا ما كان وحن كعصا إن الدولة دا إن يسوي فرق لسه ولا أركا الدولة تك عن تك قابط ولا أركا الدولة دا نقطة لا أركا أسي وباور يا الدولة هن أي أود يا دكوا استعمال ولا أركا وصدا هرك يسوق على لا أركو وينو تكيسو لقيمة نقطة يا ترى كقولة كلاكبر يلو تسك قولة ما كلا يا قوة قبل كأقو قال سوي لعطى إيه كقاعدة تدك يين تكوس على لسانه وحس دومة مركا هيكو حن لنا وما تو سيدا كده وحن لنا هاي إلا ده إشراد ده يعني أتيح جلسه هاي درن تده يعني عقب هذا كتير وقت كه جهزت كلا وحن يسكت دينين وحكا ويدي نوع برشاد نيك صويري سدد ككلا دوين يكون المجال ده برعه مسؤولين تا شركة ده هيكو بل سمام الكشركة ده سون لكل ناي أيارين تاسيك جاب صديه وخالد بكيلة وركا فجنا رجحرت هاي ستار تي في برعه.